halkani waa xaqiiqa in saad socoteen xukuumadda Soomaaliland waxay xidhay mulkiilaha telefishinka Astan TV Cabdimanaan in kaaso muddo 3 bilood imi ka aanay xidna dacwadiisuna ay socotay in ururahan wixii awoodeeda ah ee difaaca runtii muddadaasi si xilkasnimo leh ayay u guteen looyaradii dacwadaasi gacanta ku hayay ujeedada aan markaa ugu talagalnay waxa runtii in aanu dacwadaasi si adag uga difaacno Cabdimanaan Ra'iisul Wasaaraha dalka Yunglik Shirawatra Yunglik Shirawatra Shirawatra bal maga sheera ya waxaan dhaafay ma jira hal su'aal hadaan ka weydiyo wasiir waxa jira in kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha wasiir hal su'aal wasiir waxa jira kulanka ay madaxweynaha nasir wasiir waa istaacada ساعه الوعس بحا جرا اني واحد مسخر صحيح بالله هذا عد خبرك افريكا كس وسيد محمد هو هاي محايد بود عليه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحقيقة برنامج كينو عاوة أما ما أنت وحاو نغنية موضوع إنه صحافة الصومالي لان قدهان إنان كهدلو إيانان كهدلو قدوميها ururka saxafiyiinta Soomaaliland ninka la yiraahdo Xuuto oo wax badan yeelay saxaafadda Soomaaliland arrimahaas inaan wax ka yiraahdo ayaan doonayaa aan bilaabay saxaafadda Soomaaliland waxay ahayd tii Soomaali ugu horeysay sida fanka iyo xurriyadda iyo xadaaradda iyo wax walba Soomaalida ay ugu horeeyay ayay Soomaaliland ugu horeeyay saxaafadda idaacaddii ugu horeeyay ee qof Soomaali uu ka waramo ama barnaamij ku soo daayo waxa ugu horeeyay hadii aan la ku ruuyay idaacaddan radio Hargeysa markii dambe idaacadii dambe caan ka baxay ee caan ka noqday ee radio Muqdisho markii la midoobay Soomaaliya iyo markii dambe ee BBC da la furayna ragii ka hadlay ee saxafiyiinta ka noqday ee magaca yeeshay ee la majeertay ee waxa maanta lagu hadlayo oo dhan ayagu aabaha u ahaa ee halabuur kala ahaa ee eray bixinta lahaa waxay ahaayeen rag Soomaaliland ka soo wada jeeda oo la wada yaqaan Xaaji Cabdi Ayuub ayaa ugu horeeyay صحفي صوماليات رق بدن او كلي او آنان هبل اي هبل او دن كري او عيدا اي عمار كاك بدن ايا كدن بي او غار كود نولي رق بدن اي دنتين هدان اسلاس كود دي مقعيدو ده دي كده بالن كري ما يغار بكت تغي او هدان كت تغان او حين غوريسا قدب لكن حاش عبد ايوب يو بستفا حاش نوري يدير استعيال نوري يو هدي قال لكوري محمد رشيد كده وان دن تيو أحمد إسماعيل سوى ترك النول أحمد حسن عوك الله يرحمه إن محمد سراد هذا النوح دولة رقع صاد ديك كميدة قال بدل ما كنت تغيي وأن الله بيد مسكح بن آدم باني ما نصوق رأي ما كان أنا وهذا لي نوح صوت جارك لسوح صوق رسا ما هي وان سيدة يا ولد عد ووحا كدح أخريا مسكح دي دوحا كتشرة يعني ركي يعني كور ريا مسكح ده markaan raalli beeg ahaan in rag badan ka tagay
مهمد وحويانون داد بدن او بقع كلها صحافظة هكي كسو تشيدين شمال لنبهي ما انت صحافظة قودها شمالي دا كترتها ومد آذي آذو اللي دتها او كسرايسن هنغوري او شرعيه دي اللي قتكي او حشود كي دي اللي قتكي او حيه دي اللي قتكي قودها شمالي دا حدنا وحي اسليريهين صحافظة صوماليا إيه تصوماليان وطنيات حنوران كرا وطنيات بسديرين صحافظة صوماليا وحي تشوغاني كشقيان ميل أنا مانهين وحي تشوغاني كشقيان ميل بقلال إيه بقلال لغا قدري ومان تهدر سنة تريا لن يردي ورياشكا حمر أينان قرن كرين نمبر كود واي تربيلين ميشي كشقيان وحا كدعا وحان الدنيا ذاك لك الدعين ونادر كوه وح لقى النحو وح لقو غسله عيب الدون كوحان كدعين باكر دعا سوماليا بكوس ما أهم ميل عيدي كانتروشو أو أي دولة دي كتشرتو أو أي أمن قيدة سوكتو أو شرعيه وكتشرو نفت بنا آدم كأه أي اللوغو يا مالين والبا كلمت وقرحيو بغلالية بغلال خلو نتال لقود له تفارغ إيه كلمة بوالود له مركام ميشا كو تشوغا حضرة وحي كيقونا سيين كو سومان لان تشوغا ميشا نو عاصا إلى شنية أي وطنيات كو إلى شنية أو أي دفاعية أو أي عيبتو ديدية أو أي الحجال كايس حالك كو سومان لان تشوغا آني كتشرين وحالا وحا كوا كتشرة سومان لان وحا كتشرتا حرية القول يد المقراد يد أن رلك الصومالي ده يد ولدها الصومالي ده أن كتشري سركالك وصل رأي بوليسك الصومالي أيان أركي أو أن داوني فيديو كليب ودوبي وولي هاي تشال كانوا كوكرنا هاي دي نوكا لقورا الصحفيين وإن الحلوية وان انتسدونا وانا كم يا نكي والباهدة وجد كان دب ورك قدوبة معارضة ومعارضة ورك قدوبة ما ناوح كشاك شاكوا واسوق بنينا وعلى داية والباهدة لما حيري كرا وحما حيري عيقا وفيعا حركة ما يكسود عن ومداني كمديين وحد اللي وحك هلي او اهنا دي شرته صحفيين تصوماليا كشغيسا إني أيجو رئيسي دمك قاضيان أض أركيسو دفاع يوير أيه أو أي سومالي دفاعيان سومالي لنا وير كويه أيجو أو كتغية مهنة ديوري نمدة أما صحافظة ونقنية سياسي بريرية أو صحفي سكندقية وحنا نقرأ صحفيين تحمر شوكته أما سومالي تاجر سني لما أنتوا دوا سياسيين تير حمرة أمرير صومالية والدفاعية وحا أيقو أي مركة كتيرة أيك سميهين أو أه مدنمو إيو إني ويرانان صومالي لان أو أي قر إيا قر دربا كويران أنتوا صاحبان لك كوحا كبير لك الدولة دا نحن كان لها الدولة دا نحن لفتي إيضا مركة غيب كان نغضو تا غيب مركة كان نغضو قار مانكو قان أحسنين سومالي لا كما قناحسان وحوار كان ددك دولده دحا جوغي حمر جوغي هلكا مدخده كيا مامولاي دد ايغا بونتي ان مصلحانا وهينين ايهودن اي كاتشدان او كا غوين باي واركان لكن دولده لحما قلدن ايغا قلدن ما ان ما دحاينو وي خلدن يي وحي اهايد عيد خلدن عيد حمر الا ودا حلو عيد قرنمه سومالي دي الا ودا حلو قفكه ديده قرنمه اي قفكه دونيبه وحي كاسوبيخي كارتا ودا حاجوت رسميه marka la galo ما حكومة كرنا ما ده كرنا هبل بهذا كرتر يهبل بقرل. والهذا الكاسب كلي كرتر. والهذا القرن إلا جلابة هاي. ودولة ده هاي وتهاي بضدقة إلا جلابة هاي. مركزا كرتر الله يصور دقة يضوج ماشي يا العيد الجديد يعده قالت يا الله رنكرا تاسع كرتر يا تاسع كرتر. سادوك تهينا ده ضلكم. مبدأ وايلك العيد كستو قرن بس مالك صور جدا. أوكي. كرملا.
diyaarada airport ka Hargeysa ka kacay Hargeysa duqeyis alta leeriga burca la yiraahdo burca lagu ridahay inkastoo meelo badan ba ka dhacday baladooyinka way ka dhacday taabada kheeda saxaafada Soomaaliland way ka maqan tahay saxaafada Soomaaliland ee saxafiyinta sheegata waxa baabiyay madaxda iyo warbaahinaha ay u shaqeeyaan telefishinada ay u shaqeeyaan waa qaar inamada yaryar ee aan aqoon lahayn ee baahidu hayso ee aan shaqada haysin ee qootal daruuri halka uu ka galay kamarad iyo mikrofoon u dhiibaya oo oranaya inuu soo shaqeeyo adna ku soo shaqeeyo halalla halkii ay shaqadu la gashaba way la galay waxay soo raacay saxaafadii laga garacsaday oo kambani noqotay oo telefishinada kambani ay noqdeen laga dhaxraadinayo shaqadii suuqa هدي قال لك ورهي يي مدحدي ورهدودا او ايغونا نقدي كوا كمن دودي قدوميها اوركا صحفيينتا سومالي لانكا شيكتا اي خوتا ليرهدا ورغا اي كوسو بخدي قبخدا لاكتا لالوشكا الا سيوري ياشو ورغا اي كوسو بخدي كاميرا مان بوخا هرغيسه ماركو جوغي ايو كاميرا دلا عريي كو حفيسيه الدولد يعد الكبرات على قصو الدوبية يوح على قصو الدوبية كو هرأي اللي باتنك الدولة الرسية طبق الدولة ربوها أبي سكول ميل لمو ذو تشوت ورنسكو بس يقنا هرقيسة بديو ذو تشوت نانو ميهي قربة تشوكن لوغشة يكين ايو عركة يرلوك يود كان تشوكو بعمستر بانكاها هدي على كون روين يحفيسكو بكا يسا يقنا نكي نوعاها قدومياها وحا لغير دقي ugu sareeya saxaafada Soomaaliland ururka saxaafada Soomaaliland waxa uu u taagan yahay inuu xakameeyo saxafiyinta ururka ku midoobay ee xadka ka baxa ee ku xad gudba ummada ay la nool yihiin iyo shuruucda iyo dalka iyo dadka waxa kale oo inay hadii ay la ku rooyaan u doodaan sax ay tahay dawladdu haday ku xad gudubto saxaafada ama saxafiyinta oo ay iyadu xadkeeda soo dhaafto sidaas uu ururku qiimo ku leeyahay in saxafiyinta looga soo dacwoodo isaguna wixii laga galay uu dacwoodo oo ay dariiqa saxda ah u maraan iyo cidda looyarada ah iyo shuruucda ay u maraan oo ay una dacwoodaan ka laga soo dacwoodana dadka ka doobixiyaan gudoomiyaha socha mr huto waxa uu aha ninka la xiriiray soomaaliya ee asuumadii loo fidiyay saxaafada soomaaliya qayb ka noqday ee baasaboorkii iyo fiisihiyoodii iyo wuxoodii iyo asuumadoodii ku tagay ee ayagu ay soo organize gareeyeen ee sida ku tagay ee dad badan uga dhigay inu Soomaaliland u tagay wax Soomaaliland u tagay ma jirin Soomaaliya soo dalbatay ayagaanu ka socday waa dambiyada uu ka galay dalka London buu ku tagay sidii waa wax cadaan ah oo aanu muran ka burbi karin oo la wada ogaa waa jariimad uu galay oo uu dalka galay waxa halka galay waxa uu sameeyayna waa hunguri waan hunguriga uu sarxay oo uu qaatay oo uu meel walba la galay isagoo dambiga hore qaba ayaa dhawaan Astan TV ninkii haystay dawladdu ay xidhan la doosay muddo ayaa la eedeeyay waa la xidhay dambiga lagu soo oogay waa lagu cadeeyay maxkamad baa xukuntay Mr. Huto intu is laabay ayuu noqday qareen iyo lawyer ninka uu dacwoonayay Astan TV qareen buu lahaa sharciye qaan uu dacwoonayaa oo dariiqi saxda ah uu dacwoonayaa Huto
قرين بلا رخصه انت في النقضي اي محكمه دي بينك الشيخ او حكومه دي بينك الشيخ او دبيله كدغي نسبه البرخ اسقو اي كموقت هذا الكيسة جاهل لمو الطريق اي انو حق لهين مري انسان سعوتين حكومه دا سومالان waxay xidhay mulkiilihii telefishinka Astan TV Cabdimanaan in kaaso muddo 3 bilood ay imkaaynay xidna daacwadiisuna ay socotay daacwadaas maraxil kala duwan bay soo martay runtii oo ahayd inay sida sharciiga ah inay eedeyn iyo difaac maanta ay noqotay maanta kama dambaystahay ee garsoorihii daacwadaasi gacanta ku hayay runtii uu soo saaro inay go'aan inay ku saabsan inay kiiska mulkiilaha telefishinkaasi iyo Astan TV urruhan wixii awoodeeda ah ee difaaca runtii muddadaasi si xilkasnimo leh ayay u guteen looyaradii dacwadaasi gacanta ku hayay oo ahaa 3 looyar laba nin iyo gabadh xeer sharci yaqaan ujeedada aanu markaa ugu talagalnay waxa runtii in aanu dacwadaasi si adag uga difaacno Cabdimanaan maanta go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex urruhan runtii waxay nagu noqotay mid fajacisa ah ama runtii mid aan la filanaynin waxaan saw leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaas eedaha loo soo jeedinayo dowladdu maalinta ay xidho oo talaabo ka qaatay isagii ninka Cooldoon leeyahay labadaba baahid Astan TV waxa uu matalay xarun ganacsi oo laga furay Soomaaliland oo u shaqeysa nisa ama sirdoonka xamar oo jaajuusinta xaqeena joogto dhami ay ka qaataan mushaharka oo in number code ka qaataan waxa uu noqday saldhig laga xiray safaaradu waha jaajuuska Soomaaliland oo qaabilsan oo dhan oo laga xiray dawladda ku dib tagnayd kuwa lacagta ka qaadanayay inuu aha isaga iyo ninka Cooldoon leeyahay shaki kuma jirto hadalkooda ka muuqato waa bareereeno dawey ka bareere waa ku difaacayay sida qeyr aqliga uu difaacayay labadaba maalintii la xiraabay saxaafadda Soomaaliland ee aan dhalinsanahay ee dhalinyarada badani ay xuduudina ka baxday dalkoodina ay dagaal kula jiraan dadkii ay isku dirayaan amaanka ay xirxir gelinayaan qaybta ugu weyn buu ka yahay xuduudu waxa la yiraahdaa duqdiisu durdurso aarigiisa maxaad maalin dhalinyaro badan oo aan soo dhaqa gaarin ayuu xuduudu madax u yahay oo ilaashanaysa oo raadku maray maraysa iyo dariiq u qaaday intaasoo dhan ayuu dariiqoodii mustaqbalkoodii saxda ahaa xuduudu ka lumiyay waxa uu madax ka noqday waxaan u garanay waxa uu madax ka noqday waxa madax noqday in hunguriga uu sarxay oo meeshu walba la galayo aan hadii aan la kulan bir magid lahayn ki nooca aha ayaa maanta aan arkay isagoo sticker sita oo leh musharax baan oo dheer herkayga ah ayaa islaantiisu ku jiray xajkan tagay wuxuu u jawaabay xajka fuquush la geeniyo miyaa la qurminaya waxaan leeyahay baarlamaanka xuse la geeniyo miyaa la qurminaya miyaa mustaqbal laga damacsanayn waxaan arkay inuu sticker sitay xisbiga wadani uu leeyahay ka sharaxana xisbiga wadani waan ka filay inay musharaxiin badan oo la inagu darsaday oo in dadkeedan moodino la soo dhex marsan doono oo cadawgeenu ay soo darsan doonaan waan ka filay qof walow aqli lina uu ka filay kow wuxuu tagay kuwa la inagu soo darsaday ee la doonayo in baarlamaanka lagu la dhex galiyo waxa uu dhabqinayaa ragga ay isku ardaagayeen ee muxtarimka ee aqoonyahanka ee ka sarraxan haddii aan la ku run yahay ee u qalma ee u sarraxan shaqada uu sheeganayo
isagay qaar kale oo kaawo inaan imika ay arki doonaba waan ka filayaa in xisbiga wadan lagu soo sharaxo because labada xisbiga kalaba boqolkiiba boqol waa la controlaya boqolkiiba boqol waa Soomaalilander ilaashanaya dalkooda xisbiga wadani aamin xisbiga u cid iyo xisbiga kulmiyaba dhigay ka qaadayaan ninkay sharaxayaan oo way tiskareenaya looma soo dhex marin karaayo meesha qudheel ino soo dhex maraya waa meesha bahal galeenka noqotay ee ay kii xamar joogay iyo kii wadani joogay ay meel wada sabko group whatsapp ku wada fadhiya ee mahdi guuleed oo kula jira qadarkii xogayaha guud ahaa xisbiga ka ahaa ay wada fadhiyaan haddii la ku riyo whatsapp group-ka halka la ino soo maraya halka waxaan leeyahay wareerka aad magaciisa sheegana sidii way dooranayaan ku dooran maayaan waa ku shalay xisbigan wadani wax ka dhistay ee inuu warcado xogayaha guudi uu ahaa ninkii buddiga xisbiga wadani wixii loogu abaal gudina waa la garanayaa waa ti basaaska lagu sheegay duurka cadsigo xoogiisi iyo xiniyihiisi iyo xooliisi baa ka geliyey kaa weeyaan xisbiga wadani ee aad ku soo wada reerka waxba uma yaalaan halkaa waxba uma yaalaan tacabbay ku gashadeen waxbay ku darsadeen wixii loogu abaal gudina waa la wada ogaa way dubantay waxaan leeyahay saxaafadda Soomaaliland aan kula talinayaa xukuumadda inay sharciga u soo dejiso oo ay haddii alle kuri wax ka qabato xuduudda laga baxay wasiirka daakhiliga maxamed kaahin axmed mujaahidka wuxuu horey noogu sheegay in tiro badan ay hayaan dhallinyaro ka mushahar qaadata adowgeenna oo laynagu soo darsaday oo saxaafiyiina aniguba waan tuunsanay in badan oo aan arko waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan dhallinyarada Soomaaliland saxaafadda u sheegataa qabiil qaar uu madax maray oo haddii alla ku rooy aan qarsanin oo haddana saxaafiyiin sheeganaya iyo qaar xamar lacag ka qaata labadaba way leeyihin qaarbaa markay wax wareysanayaan lahaa maxay reerku buurta u geli waayeen qaar kalaa waxay ku hadlayaan iyo waxay qorayaan aad yaabaysa oo qabyaaladii iyo haddii alla ku ray saxaafadii aan kala garanayn qaarna waa ku amshaar beesho ama maygee subaxda oo tirada mucaarid baanu nahayo buuraha fuusho ama maxaafidadii lagu yaqaaniyo dowladii la shaqeynsa la shaqeyn labadaa ila waxba kama dhexey cabatin meesha ma yaalan maxaa la cabanaysaan maxaa la cabanaysaan sharciga xuduud iyo xayndaabka ka baxaan kusoo dabaali lahaa xukuumadda looga baahan ee gasho male saxaafaddu waa tiir u muhiima dowladnimada waa meesha dowladda laga saxo waa meesha haddii alle ku run yahay ummadda wacyi gelisa hadday inaga xumaato waxay noqonaysaa in wax badan inaga xumaadeen waa in la saxayo dowladdu aanay fudaysan ee sharcigii dab raayay la soo dejiyo waxna laga qabto waa in cidda madaxu noqonaysa ururada saxaafadda ee Soomaaliland ay noqotaa cid hagi karta oo shaqada garanaysa oo beri ka ah hunguri iyo saqajaan markaasaynu gaadhaynaa halkaynu doonaynay ma odhan karo saxaafadda Soomaaliland dadka ku jira ama saxaafiyiinta ay waa dad wadaxun in badan in baa ku jirta wanaagsan oo inamiyo hablaba leh oo hungurigooda dabri karaysa oo sharaftooda iyo sumcadooda ilaalin karaysa intii waxa ka badan oo hafisay inta xun waxaan leeyahay dowlad iyo shicibba dadkeenna waynu kala naqaanaa inta wanaagsan iyo inta xun nin waliba waa yaqaanaa war aynu kala horreysiino kuwa wanaagsan at least aynu ummadda madax uga dhigno oo iyaga ha la eegto oo iyagu ha sarreeyaan oo labeentii ha noqdaan oo kuwa kale ee dusha soo maray dib ha loo celiyo waxaan ku soo koobayaa hadalkayga xuuto waxaan leeyahay maqashi baa lagala quustay geela cid kuu daran mayso berigii dhowr iyo sagaashankii ayaanu meherada ku haysanay haddii alla kuu roon yahay suuqa Hargeysa habeenkii dabeeta macaan baanu ka baqan jirnay cudurkan macaanka u qaarkaya ku dhacayo markaasa habeenkii markaanu soo rawaxno ayaanu suuqa kubad ku ciyaari jirnay meheradahan habeenkii seexanaa oonu ilaali subaxina war ka shaqo tagnaa oo dee halkaasaan fadhiisanaa keliga dabana oonu ku qaylaa oo niman meel soconayaba maanaan ahayn runtii
هبين كون تبي تكبر عيار سلسان معانك وقب وقبض بعد نو ده دلك تيم كله متشرني أنا أكسس وارد قرن إنت طبيعته نندل يراونا ليش قاعد يشري أي كم إذا كورنا لا يراو سوق مركا ويد هاني لوبان هايو دل يراناها شغالناها طبيعته نيكلون ليش قاعد يسوق حاس ليه سوق حين ويمده أي يروح هبل لم يدل عيارك بده هبين كها وما حد كبغني سوون هبل وسول معانك هلا قبض بغني أنت كبغنيه شوار معانك هايبين معكم مين لك هاجل ما يين نمك الله ذنّي شقي السنة حيدو بنانك شو بتاخو طين بكور كلمة دي بقى نقطة ما هي هالقفص ونعكس معانك عيبين وعلى لا حيتو وارينا هذا الحل ما نمضى عيبين حل ما نمضى ها عيبين وها وارينا الحل ما نقطة يلا المصرح نقطة بقى عيب الضلك يضلك بقطع أدبان دي سلام يا وينو مركلة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رئيس الوزراء دلك يملك شراو شنترا ورما عمك شنترا شراواترا شراواترا يملك شنترواترا بل ما شراو يا هلكني والحقيقة وقت جاء